ala wa barakatuhu. Alxamdulillaahi calaa kulli xaal. Muslimiinta meel kastoo joogaan waan salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad arkaysaan insha allahu tacaala anigoo ah cabdifataax cumar cawad cali aabihiisa oo ah cumar cawad cali. Canugan waxaan filayaa insha allah social media mar inaad ku aragteen. Insha allahu tacaala dad baa nagu saacideen xanuunka dhabarka aga yaala, yacni daawadiisa isbitaalka, dad muxsiniin ah oo ilaahay kheyr uu siiyey ayaa noogu tabaruceen. Kheyr allah siiyey, miisaanka aakhirana allah uu kabo. Qaar kalena waa ka soo qayb qaateen markaan ii sheeg social media-sa soo dhigay. Marka insha allahu tacaala haddana waxaa naga dhiman waxyaabihii guriga degitaankii iyo raashinkii iyo waxyaabo nacas. Waa garanaysaan qof dibad aadaya arrinkiisa inuusan sahlanayn. Canuga dhabarka dambe aga yaala, xaarkii kaadida ma sheegayo oo qaybta kontaroolka hadda saan waxaad arkaysaan kaadiya maqan. Xaniinyaha waad arkaysaan ee ii sheeg mirihii male maqaar keliya taha, ragnimadiisu waa wanaagsan tahay alxamdulillah. Xanuunkan waa xanuun sahlan ma aha. Marka ii sheeg hadda saan hataa hooyadiisa ay hayso, sidaasaa loo haynayaa. Guriga markuu joogo saxarada iyo kaadidoo kale micnaha waa annagunba iska ogaanayn, hataa urkiisa ma ogaani karo. Marka walaalayaal insha allahu tacaala barakallahu fiikum, xanuunkaasi waad dareemi kartaan intuu la-eg yahay, ilaan xanuun xaarka iyo kaadida aad la ogaan weyday waa dhibaato aad u weyn. Marka xaalad kasta ilaahay baan mahadinaynaa jalla jalaaluhu. Sidaas daraaddeed insha allahu tacaala muslimiinta waxaan ka codsanaynaa oo ilaahay subxaanahu watacaala aan weydiisanayaa canuga oo dembiga aanan lahayn, ahnas muslim soomaalina ah, anigoo ah aabbihiisa oo farsamiqaan marhel mar waay, yacni aanan u awoodin in aan xafaayadiisa taagado. Maalintii keliya shan xabo xafaayad ayaa ku baxda iyo lix xabo meelahaas. Marka insha allahu tacaala walaalayaal, waxaan insha allah ilaahay weydiisanayaa adinkan niga codsanaynaa inaad xanuunkaasi noola wadaagtaan. Rasuulkan wuxuu yidhi arraaximuuna yarxamuhum araxmaanu tabaaraka watacaala. Dadka ii sheeg walaalahooda muslimiinta uu naxariisanaya, ilaahay wuu u naxariisanayaa. Yacni irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa buu rasuul sal ly slam yiri. Ya ilaahay uu yiri isu naxariista deedna kadib waa nin naxariisanaya. Sidaas daraaddeed insha allahu tacaala baarakallahu fiikum, waxaan rajaynayaa xanuunkaasi cabdifataax cumar cawad cali inaad nagala soo qayb qaadan doontaan inta dhiman, waayo qof weliba xanuunkan waa laga yaabaa inuu soo mari doono. Inta xanuunsan kalena allaha caafiyo insha allah, asna allaha noo caafiyo. Wax nin walbana wixii uu awoodo, cid walbaan la hadlaynaa oo muslim ah ayaan la hadlaynaa inay canugaasi naga soo caabiyaan. Fiisihiisa wixiisoo dhan waa diyaar, waad arkaysaan fiisihiisa diyaar weeyaan, fiisihiisa waa diyaar. Marka waraaqihii daawadan wakaa, waraaqihii daawadan waa arkaysaan insha allahu tacaala. Sidoo kuwan waa kuwii oo ii sheeg isbitaalka weeyaan. Marka taasna waa aan criminaalkiin ku bixi lahaa dembi la-aanta, taas baaritaanadii la mariyey weeyaan. Insha allah isbitaalada waraaqahoodo dhan waan haynaa, kuwan iyo kuwa kale kasii badan. Baasboorradiina waa kaa, aniga ayaan wadaaya haddii ilaahay uu idmo insha allahu tacaala. Sidoo kale lambaradaasi ayaad nagala soo xiriiraysaan haddii ilaahay uu idmo, lambaradaasi 5 8 9 6 9 9. Waa AVC 5 8 9 6 9. Lambarka kale waa edahab 6 2 5 8 9 6 9. Lambar kale waa akoon salaam somali bank 30 13 31 31. marka insha allahu tacaala walaalayaal muslimiinta kheyrka jecel dhammaan, waxaan ogeysiinaynaa xanuunkaasi in ay nagala qayb qaataan si islaamnimo walaaltinimo xanuunkaasi daraaddiisa. Ilaahay hanii barakeeyo. Waxaad soo baxistaan ilaahay hanii barakeeyo. Intii ka soo qayb qaateen ilaahay ha barakeeyo. Inta kale doonayaan ilaahay ha usoo fududeeyo. Marka insha allahu tacaala arrinkaas ayaan nigu wargelin.